looma baahan inaad ku xigtid si tartiib ah. Maanta waxaan doonayaa in aan ka hadlo faa'iidada diirka muuska uu u leeyahay jirka, gaar ahaan wejiga. Waxaa laga yaabaa inaad si sahlan aad u kubto diirka mooska kolka cuntid kadib. Haddaba ma ogtahay faa'iidada uu leeyahay ama faa'iidada jirka u leeyahay? Shayada dabiiciga waa kuwa jirka siiya caafimaad iyo qurux, waana kuwa aan dhaawicaynin haragga ama maqaarka. Diirka mooska waxaa ku jira maaddooyin aad muhiim ugu ah jirka, kuwaasoo sunta ka saara sida antioxidanti ama maaddooyinka jirka sunta ka saara. Sidoo kale waxaa ku jira fitamiino aad muhiim ugu ah jirka sida vitamin A, vitamin B iyo fitamiinada ka hortaga ultraviolet light-ka ama falaaraha cadceedda sida vitamin C, vitamin E iyo carotenoids-ka. Jirka mooska sidoo kale waxaa ku jira mineralska sida potassium-ka, zinc-ka, iron-ka iyo magnesium-ka, kuwaasoo aad muhiim ugu ah ama ka hortaga ama u roon finanka wejiga, sidoo kale jirka qoya. Diirka mooska waxaa kula tacaali kartaa ama kaga hortagi kartaa cudurro aad u fara badan sida cudurka cambaarta loo yaqaano siriyosiska. Sidoo kale waxaa kaga hortagi kartaa finanka wejiga ama madmadooga oo finanka kaga tagay. Sidoo kale waxaa kaga hortagi kartaa gabowga ama duuduubka wejiga. Waxaa kaloo kaga hortagi kartaa safoonka ama dildilaaca cirbaha iyo xaalado kale aad u fara badan. Haddaba waxaa isweydiin mudan sidee loo isticmaalaa diirka ama qubka mooska. Marka hore, waa inaad wejigaaga ka meertaa wasaqda ama dufunta ama saliidda wejigaaga uu leeyahay. Waxaa ku meereysaa facial cleaner, face wash, nooc oo doona ha noqdo kuwa hore u isticmaali jirtay. Markaad ka meertid kadib, waxaad soo qaadanaysaa diirka mooska. Okay, waxaa loo baahan yahay mooska inuu saas qaybtiisa gudaha waa cadahay, madmadow inuu leeyahay looma baahno. Haddii uu madmadow leeyahay, waa iska bedeleysaa. Sidaanoo kale, inuu nadiif u ahaa loo baahan yahay. Waxaa marinaysaa ama aad ku rugaysaa wejiga 15 ilaa 20 daqiiqadood. Ma ahan inaad ku xigtid, gaar ahaan haddii aad finan leedahay, looma baahan inaad ku xigtid. Si tartiib ah oo ayra ayaad u marinaysaa. Okay, markaad marisid kadib waxaad ku joogaysaa 4 ilaa 5 saacadood. Waxaa loo baahan yahay haragga inuu nuugo. Ugu dambeyn, waa inaad wejiga ku meertaa biyo qabow ah ayaad ku meereysaa. Haddii aad awoodid, si joogto ah u mari maalin waliba si aad u aragtid waxtarkiisa. Intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatuhu.